السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت ونكسن داوضي الملك سودرين نقل سعطان وما لنمو أحد بيش جنورين والحية طبعا سند اللبضة كوني يلبي اللواتنك قضو بدأت برامج كينا كوم مغالي دونتان نوحا كامدا دقال لحوقا أو عيدا مدى تيبيا لفتا إيا وليبا كوحا عن فرتا كود أحمر إيا دولايت كم مغالا دا مكالي عاصمة دا تكريغا يحش بيا كم مدى قبل كا تكريغا أو كود واقعي مدح بناني حيث ذكر دحتاجن أورك لما جاب حي فانو إكدسن مملكة أحمر ذا يوريبا مملكة قبل كاسي دولة أفضل كدل كاسي تو بيا يصدر سات. دنك سومالي دنو حاوة وين أفين كحكومة دا محمد إبراهيم معلمه وقرح جن لولا بيكسري مجال دا مقدشو. دنجرها مريكن كأوقا بلسان أفريكا أو سعدال نبديد كبلاوي قار كم ده ودم أفريكا إيشيا. قلب بدأ سيا قلب كلام فاحسنا برامج كأكون مقال دونتان صاحبه سو دوادا برامج هو حيقول لي صاحب كي عبد الله سنتاج أو ألا بعندها كوهاي حالته وجود دمبي جيس كأفريقيا برامج كي يقول لي عبد الله سو دو إن هدي عن كهر مرة حالدا دل كي توبيا يدخل دا إلى يشال اللي جسوا شيء كي إن حدود كأوده هي عن فرتا يتكريجا ملان كدرين مقال دا عاصمة دوا قبل كتكريجا مكاله محل كاسي كسو كوري حالدن وسيل ان ادي ادود ما سنت هاي ان مستر عبد الحكيم ان marka kowaad umada Soomaaliyeed meel bay joogtaba waan salaamayna salaan kadib ان dagaalka horta dalka Ethiopia wali uu sii socdaa agagii uu ka socday iyo ka socdaa ان dagaalku wuxuu ka socdaa agagaarka ان xuduuda u dhaxaysa Tigreega iyo deegaanka Anfarta oo in muddo aba dagaalkaasi uu socday walaw labada dhinacba ay kala sheegayaan inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalku tan iyo intii Tigreega oo ciidamada Tigreega ay ka bixeen deegaamadii hore ee ay ka dagaalamayeen wuxuu isku bedelay xoogaa lahaansho dhuleed oo Tigreega ay sheegayaan dhulkan xuduuda ee degmooyinka sida Abala oo kale iyo dhamaan buuraleyda gobolka weyn ee Anfarta ay leedahay ee u dhaxeeya xuduud ku yaala xuduuda Tigreega iyo Anfarta waxay Tigreegu sheegayaan in ay ugu leeyihiin afartan waa ka dida waxay tiri taasi waa riyooyinkii hore ee ay Tigreegu ay wadeen dhulkana anaga iskale ka qarnaa anaga lahayn dhulkana waa dhulka anaga yeelayeen dagaal waaweyn ayaa halkaas ka socda dagaalka waxa ka qayb qaadanaya diyaaradaha droneska ee maaratay ama diyaaradaha duqeymaha fuliya ee dalka Ethiopia ayaa ka qayb qaadanaya waana dagaal waaweyn oo si istaba joog ah u socda waana meeshaasi waxana laga soo sheegay in khasaare aad u fara badan oo labada dhinac soo kala gaaray iyo khasaare sidoo kale dadka rayidka shacabka ku sugan halkaas ay sidoo kale ka soo gaaray oo fara badan inay jiraan aan waan gartay Cabdullaahi dagaalkan haatan socda in ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia ma ka qayb qaadanayaan mise laba milishiyo ka kala tirsan Anfarta iyo Tigreega dagaalamaya aan way ka qayb qaadanayaan aan milishi nimankan aan ciidamadan deegaanka Anfarta iyo kuwa militaryga ee dalka Ethiopia way wada socdaan hadii la isku daayo oo la yiraahdo Tigreega iyo waxa dagaalaya Anfarta barqin ayaa caasimada Anfarta ay tagayaan nimanka Tigreega waa niman dagaal kulul waa niman aad og sida aan ognahay maaragtay dagaalada aad iyo aad ugu xeel dheer waa niman geesiin ah oo maaragtay ka geesisan qoomiyadahan kaleeto markii loo fiiriyo dalka Ethiopia marka ciidamada waxa caawinahaya ciidamada Anfarta waxa caawinahaya ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo weliba diyaaradaha maaragtay droneska ayaa maaragtay caawinahaya Anfarta lafirkeedu ma yareysato oo waan ogeyn dagaaladii ku dhaxmaray gudaha gobolkaasi Anfarta in ay soo gaari waayeen TPLF-tu wadadii ay rabeen inay gaaraan ee Djibouti iyo Addis Ababa isku xidhiisay isla markaana halkaasi ay ka manciyeen oo la soo tabinayay inay halkaasi difaaca ugu badan ay ku jireen ciidamada Anfarta oo dawladda mar dambe ay soo gaadheen haddii aanu dhinaca gobolka Tigreega iyo dharaaqyo halkaasi ka bilaabmay oo aan horey looga maqal gobolkaasi Tigreega ayaa bilaabmay la soo sheegayaa oo ay ka mid tahay in la bilaabayo dharaaqyo ka dhanaha dawladda isla markaana la rabo in Tigreega uu kaga go'o Ethiopia inteeda kale maxaa dharaaqyadaasi xilligan ku soo beegay yaasa wada horta Tigreegu waa niman muddo badan 30 sano ku dhawaad soo haystay dalka Ethiopia xisbiyo badan ayay samaysteen arrimaha siyaasadda ayay maaragtay iska dhiseen oo heer caalami iyo heer maaragtay gobolba ah
نمان كان حسبية دي أي سميستين حسبية نتقال لا أي كوجرين حسبية كلا نمرعيا كلا أي أسميين هذا حسبية وحالة بحسبي أو كتر أو ماركتي كسو جيدا ديغان كتغريغا يا وحي كود واقين إن أي مدح بناني أي غرادين أو سن إتوبيا كسي من دهان دونين نمان كي ديغال لما هاي وهور كعي دبرا ميكال وهور كعيينا ولي wax wara xaqooda kama soo bixin labada xisbi ee loo yaqaan TIB-da ayaa waxay sheegeen in madax bannaani ay doonayaan ayna tikree ka sii midahaan doonin dalka Itoobiya ama qowmiyadaha isku tagay ee dalka Itoobiya dabcan waa siyaasad ay riixayaan nimankii hore ee dagaalamay ayaan dhihi karnaa low nimankan tikreegu ay muslim iyo gaalkooduba ay isku xidhan yihiin oo aysan ahayn dad tafaraaruq iyo maaragtay kala taageersan dhinacyo badan kala taageersan aysan ahayn waxaa halkaasi marka laga fahmi karaa in ay kuwana idin ku dhawaaqa kuwana layri dagaal aan maragtay dagaalka sii wadno haddii dagaalka lagu guuleystana haddii wadanka ay u sii taliyaan oo sidaas kuwii hore ay ku dhawaaqeen madax bannaanida ay sidaa ku baaba'aan haddii dagaalku uu sii socdo oo TPLF lagu jabiyana in ay caalamku uu ogaado in ay yihiin dad raadinaya madax bannaani oo doonaya inay ka go'aan dalka Itoobiya waan gartay baaqi nabadeed ama dhexdhexaadinadii laga dhexwaday dowladda iyo Tigray waxa gemaraya isaga baqa horta inta ugu badan waxa ololaha waday midowga Afrika gaar ahaan ergeega gaarka u qaabilsan midowga Afrika Obasanjo Obasanjo muddo badan ayuu ku soo laabtay dalka dabcan beesha caalamkuna way ka hadleen oo maaragtay way bogaadiyeen in wada hadalladaas maaragtay la xoojiyo oo dalka xaaladda dalka Itoobiya dhibaatada ka taagan ee dagaaladan la soo afjaro hadda wax mira ah oo saxa oo ka dhashayna ma jiro welina way socdaan wada hadalladii oo dhinacyada lagu baaqayay in ay maaragtay ka wantoobaan oo dagaalada ay joojiyaan wayna ogolaadaan wada hadallada hadii aanan dhinaca gobolka Axmarada laba iyo qaybsama la leeyahay dhalinyartii Fana ee halkaasi dowladda garabka weyn siinaysay way gadoodeen ilaa hadda xaqiiq ku sugan yihiin waase xaaladooda gobolkaasi Axmarada horta sidaad ogtahayba deegaanka Axmarada markii la soo galay oo Tigray ay soo galeen nimanka ka saaray ee geesinimada muujiyay ee tuuriyaha ku dagaalamayay ee bangadaha ku dagaalamayay waxay ahaayeen jabhadii Fano ee weligeedba ka dhisnay deegaanka Axmarada ciidamadii waad ogeyd birgeryadii waaweynaa iyo waxa weeye talisyadii waaweynaa ee Itoobiya ay meesha ku lahayd ciidamadii la dhisay ee maleeshiyaadkaha ee iyagana maamulka Axmarada ahaa ee loo yaqaan liyu booliski Axmarada wixii oo dhan cagta ayaa la mariyay nimanka ayaa tuuri la soo baxay tuuri la baxeen baangaday la baxeen haweenkii bay hubeeyeen ciyaalka oo dhan bay hubeeyeen dowladda ay hubka codsadeen waxa weeye nimankii marka guulaha ka soo hoyiyey ciidamadan dowladdu ha siiyaan garab ha siiyaan laakiin nimankaas ayay ahaayeen nimankaas tan iyo intii dowladda federaalku ama maamulka abiy axmed ay go'aansadeen inay sii daayaan madaxdii siyaasadda u xidhnayd ee dalka Itoobiya sida oromada iyo tigreegi madaxdii sarsare ee la sii daayay nimanka weli way gadoodsan yihiin waxayna ka biyadiideen in la sii daayo khaasatan bal sii badaay totally bal sii daayo niman madax ah oo waxa weeye horka ahayay dadkii shacabka Axmarada xasuuqay ama ciidamadii Axmarada xasuuqay horka ayay oo mas'uuliyiin u ahaa oo gacanta lagu soo dhigay in la sii daayo ayay ka biyadiideen welina waxay ku sugan yihiin deegaanka Axmarada waxayna u badan tahay inay dagaal qaadaan oo hadda labadooda ay maaragtay ciidamadan taabacsan Abiy Axmed iyo jabhadan Fana ay dagaal uu ka dhex qarxayay u badan tahay haddii aanan dhinaca Soomaalida afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow ayaa la soo sheegay in qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho qaraxaasi maxaa gaadhay afhayeenka waana se xaaladda hadda horta afhayeenka wixii soo gaadhay allaha caafiyo wuxuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan dalka soomaaliya ama mas-uuliyiinta dalka soomaaliya afhayeenku saaka isagoo gaadhigiisa furhaya ayaa qarax halkaasi kasoo gaadhay welina lama caddaynin qaraxaasi ma ismidaamin ayuu ahaa oo ma qarax meesha kusii xidhnaa ayuu ahaa ma qarax wuxuu ahaa asaga gaarigiisa loogu xidhay ayuu ahaa weli lama kala cadaynin waxaana loo qaaday isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday xaaladiisana hadda way sahlan tahay oo sidii maaragtay markii hore loo malaynayay waxuma soo gaarin bidlilaal kariim warkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladiisa iyo maaragtay meelaha ay wax kasoo gaareen iyo qaraxan in gaariga lagu xidhay iyo inuu gaariga hoosiisa uu ku aasnaba dhinaca dalka Maraykanka waxaa la leeyahay danjiraha Afrika u qaabilsan wuxuu soo gaadhay qaaradda Afrika iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Aasiya maxaa wadaa danjirahan waana se safarkiisa muxuu ku saabsan yahay
ان دنجيرها نورتا ان مالمهي وجود دنبيسي با دالكا مرايكان كوحو وذي ان قيلر دان ودون هايو انو كسو افجارو لباتا دا كتاغن دالكا ايتوبيا وعا سيدو كالتا نغناي دالكا ايتوبيا ايا دالكا السودان ان اي حلفو اي كد حي سو مارت دقال او كد حي لبدا سيدل ان دنجيرها وحالا شاقي انو سدح وطن وصفر كو مريدونو وحونا كسو بلابيا دالكا سعودية يو كسو بلابيا سيدا نغنا هينا جيسكا افريكا انتا بدن وحي كامر قاتان او غلانقل وين كولي ان دالكا سعودية يا غلانقل وين كولي ان وحونا كلا حد ليابا ليدي ان dibaatada ka taagan dalka Ethiopia ee dagaaladan ay hareereen ee muddo sanad ka qaatay iyo sidoo kale to isku dhacyada u dhaxeeya dalka Sudan iyo dalka Ethiopia ee danjirahan wuxuu soo marayaa hadii ay yiraahdo sida la sheegay ee Saudiga Ethiopia iyo Sudan labadaba uu gaari doonaa saddexdaba uu gaari doonaa mas'uuliyiinta ayuuna la hadli doonaa si la isku soo dhaweeyo xisadahan ama loo soo afjaraba xisadahan ka taagan ee geeska Afrika aan adiyad buu maasiin yahay saaxiib halkaas wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdullaahi Santaago ee la falanqeynaya xaaladaha ugu dambeeyay ee ka taagan wadamada geeska Afrika inta ku kulmeyno warkan warka xiga waxaan idin ka tageynaa sidaas iyo nabadgelyo